awara biyaha maanta dhanaf ii ahaa sarirti wataas shaawarki agas ha matan muslim markaa joogta ya shaawarka qubiska maxaa lahay nusbusha iyada isdhaqayso waa xawaaye hey waa kanaa lot gaani keenaya soo dhaweeyada waxa lahaa hotelkan plaza premier hagaana ha ku qoran wellness and spa soo dhaweeyada halkaas wax u baatid arabar kokas cilcilo waaye xaggiina insha allah maanta dhan timan u helin inaa wax soo yar duubo waan daalna xaggan baa hoostaas dadka oo sugaya kuraastaas iska siinayaan xaggaas waa anada plaza oo xiran yahay xaggaasna dhinaci kale airborka waaye hey let's go people haddaan check out sameynaya qolalka kaleeto xaggee ku sii yaalaan anagu waa ka baxnay hoos baan tegaya waana sii socod maasha allah halkan waa airborka dadka sugaya iyo dadka shaqeeya ku tugada raggan raggi waaye maasha allah wadan muslim markaad joogto waa iska sadaan alxamdulilah ilaah wadamada muslimiin kana badiya halo malas maqlaya diyaaradeedii hotas 11:40 istanbul waaye C1 baynu tegi doonaa insha allah hadho soo mida garan xaggan qolkii salaada rudumarka waaye xagga starbucks wuxuu xiran yahay laakiin imara launch dadka imaraat waa meeshan markii lagu nasanaya oo diyaaradda xoogaa badan joogaysa maanta anigu waa ku jabay meeshan waa ku jabay maxaa la yidhaahdaa long flight staying bay ahayd let's go inkastoo corona uu ka jiro xaggan hadda hoteelada iyo maxaan ku dhahaye dukaamadii inta badan way xiran yihiin ma garateen waynakan meeshan gaalada khamriga cad sports bar allah dee wixii kaloo khamri cabaayadii yaa inakeena masha allah it's beautiful
halkaas cuntaa lagu cunaa garden quarantine. Hey, Burger King buu ka nala shirin ilaa maanta intaa maada ugu xirnaa. Xatan baan ka cunay rooti iyo hadaay. Yeah. Oh, Brian. Island Global Coffee, Allah. Waxa la haystaan best sandwich. Kaalas ka arag waa. Kana cuna. Chobu deka kan. Baani waxu meesha waa xalan. Hey, to be continued. Horse yukar. Why? Horse tas maragt. Kuraas tas wa kireysanaysaa. Haddii aad rabto inaad nasto seexd. Yeah? Can you believe? Shit! Tuna cas buli airport sii jira. Waxaad keen ku soo qoreen tani. Waxaad ku soo qoreen fly like a star, shop like a hero. You see? Shop like a hero. Yeah? There is more to explore when you are shopping at your airport. Share. Tani hadana meeshan waxa kala la yaabay tramkii bas ee tramkii hoos u jooga ee sida airportada tramalka aga markaa ka soo baxday ee meesha baagiga sidii ina Afrika joogto waxa ka sii qaadaya ee bas oo ku geeni meesha boorsooyinka laga kala migreenay ya waxaan dhan dad waa sugay diyaarada. And inshallah the inta saada ku sii joojinayna bidmi lahad markaan galo diyaarad baynu